doorashadii aqalka madaxtooyada Soomaaliland maalmo kooban ayaa ka harsan sidaas ay tahay waxa jira warar ka soo baxaya qaar ka mid ah gobolada dalka gobolka Awdal ee Soomaaliland waa gobolada lagu tirarayo inuu ku taageero badan yahay xisbiga mucaaradka ee wadani hadaba arintaasi oo maalmihii u dabeysay soo baxaysay maxaa ka jira su'aashaasi waxaan weydiiyay gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdullaahi Jibriil Qaxnuug su'aashaad weydiisay ee ah gobolka Awdal wax ku badan badrow mucaaradka ama xisbiga wadani hawayaan xisbiga wadani waa runtii wax weyn waa gobol waa xisbi qaran oo runtii de inuu ololeysto oo maaragtay de wixii uu helayaba uu raadsado xaq buu leeyahay balse gobolka Awdal waa gobolkii Soomaaliland laga dhisay waa gobolkii runtii tacabka badan ku lahaa Soomaaliland waxa degan dad bislaaday oo aqoonyahana oo maxaan ku dhahdaa heerkeedu aada u sarreeyo dadkaasi ma aha runtii dad maanta degdegaya oo aan ka filaayo inay degdegiyo ay dhaafiso maaragtay waxyaaba badan oo aan loo baahnayn way ogyihiin waa dad soo talin jiray runtii gobolkani wuxuu nasiib u yeeshay in uu madaxweyne dadka ka soo jeeda ay Soomaaliland ka noqdeen madaxweyne ku-xigeen ka noqdeen komishinere bilees ka noqdeen darajooyinka ugu waaweyn Soomaaliland ama mansabiska ugu waaweyn ilaa heer madaxweynaha ayay waddanka ka soo noqdeen marka dad degdegaya ama waxaan ku dhahdaa loo tirinayo inay mar walba ay mucaaradku sifoobaan anigu ma arko mana qabo taa aad sheegayso sidoo kale way ogyihiin xisbiyada waxa lagu doortaa waxqabad iyo barnaamijkooda ayaa lagu kala doortaa way ogyihiin dee 7 sannadood buu xilka hayay xisbiga kulmiye iyo madaxweyne axmed maxamed maxamed silaanyo guud ahaan wixii uu dalka ka qabteena way ogyihiin oo waa dad xisaabtamaya oo wax akhriya oo wax eega oo wax qora wixii uu gobolka gaar ahaan ka qabteena waa u tirsan yihiinoo waa tii barnaamijyadeed waagi bare way baxaan runtii waxaan odhan karaa barnaamijkooda ay wataan bay ku kala dooranayaan maantana way ogyihiin xisbigani wixii uu qabtay waa inay ka mahad celiyaan anigaa ku dhex jira anigaa bara saabka ah anigaa ayaa og guntooda waxaan odhan karaa dad ka mahad celinaya wixii xisbigu qabtay ama madaxdoodu ay u qabatay ayaanu arkay inay yihiin wixii dhimanna kula xisaabtamaya oo ay u kala cad yihiin wax kastoo jira ayaan anigu arkayaa gudoomiyuhu hadalkiisa uu sii watay waxaanu diray fariin la xidhiidha dhinaca ammaanka waxaan ilaahay ka rajaynayaa hawsha aynu ku jirro ee reer Soomaaliland doorashada ah in ilaahay subxaanahu wa tacaala si nabadgelyo ay noogu dhameeyo si deganaasha iyo qiimo badan oo karaamale ilaahay noogu dhameeyo ilaahay ka rajaynayaa dadweynahana waxaan ugu baaqayaa dhammaan meel kastoo ay joogaan ummadda reer Soomaaliland inay ilaaliyaan nabadgelyada nabadgelyada inay ilaashadaan doorashadu way dhammaanaysaa dalkeenna u tura dadkeenna u tura waxaan leeyahay kambeynka inta lagu jiro ha lays ixtiraamo ha lays karaameeyo Badri Koosaar Maxamuud Telefishanka Aerial Hargeysa.